Soomaaliland Salaam Cali Koore ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu wareejinayay 4 ciilbiyood isla markaana ay ku wareejinaysay shirkadda DP World ee waqtigan maamusha degada magaalada Berbera. Munaasabadaasi oo ka dhacday hotel Demen ee magaalada Berbera ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, xildhibaano ka kala socday wakiilada deegaanka iyo waliba golaha gurtida maareeyaha degada Berbera iyo waliba wasiirka biyaha ee Soomaaliland Salaam Cali Koore. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi faahfaahin dheeraada ka bixiyey maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera Axmed Aadan Ismaaciil iyo welibana maareeyaha degada Berbera ee shirkadda DP World Master Subarje. Maanta waxaynu halkan isugu nimi in aynu daah furno ama dhammaystirno mashruuci galgumare ee biyo ballaarinta kaasay fuliyeen ay maalgelisay hay-adda DP World, sidoo kale ay fulisay shirkadda Al Ihsaan Foundation to the people Sahel region. The objective of this project is to increase and improve water supply in Berber and also provide clean drinking water for the local and livestock in the region. Maareeyaha degada magaalada Berbera iyo welibana mas'uuliyiin tiro badan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday biyaha iyo muhiimadda ay u leeyihiin magaalada Berbera. Runtii aad baan ugu faraxsanahay mashruucan oo ah mashaariicda aadka loogu baahanyahay maadaama biyuhu ay yihiin nolosha koowaad. Maareeyaha dhalinyarada ee dadaalkan iyo xafladan quruxda badan agaasinkeeda inoo qabtay, runtii wasaaraddu inoo dadaalaysa oo iyo sharaaygan maalgashiga ee magaalada Berbera inaynu ka faa'iidaysano. Dadka reer Berbera waxaan runtii kula talinayaa nimcooyinka Ilaahay na siiyey ee magaaladeena Berbera inagu soo doontay ee inoo jooga iyo inaan kor u qaadino gobollada kale il iyo carabba waa leeyihiin inaan iska maqashiin. Marka ugu horeysa ilaahay waa mahadle barlabaadka wasaaradda ayaanu mahadnaqaynaa haddaan nahay madaxdii heer degmo ee magaalada Berbera. Waxa kale halkan ugu mahadnaqaynaa shirkadda DP World oo maalgelisay cid kasta oo ka qayb qaadatay inay noo suurtagalaan rakibaadan iyo dhammaystirkan. Inaad maanta aragtaan dadba baa ku faraxsan, laakiin ceelasha aad maanta aragtaan iyo mashaariicda waxaan ka soo celiyey iyadoo gobollo loo qaybiyey. Waxaa ku jira meel aan ka soo celiyey meesha aan ku dhashay kuwa lagu qoray. Waxaanu aqoonsanahay inay Berberi ka mudan tahay marka loo eego kuleylka iyo dabeecadda ka jirta inay ka mudan tahay degmooyinka kale. In dadku aanay ku noolaan karin, socon karin, awoodi karin, raadsan karin biyo u jira 7 kilomitar. Markii ay munaasabadaasi dhammaatayna waxa uu wasiirka iyo wafdi ballaaran oo uu hoggaaminayay ay kormeer ku tageen ceelasha biyaha oo ilaa 20 kilomitar koonfur kaga beegan magaalada Berbera. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Sab TV, deegaanka Galgumare ee koonfurta magaalada Berbera.